الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا السلام يا قلدي إن به وأنت صحافة ده. لا بعرف ما تبغى ما تدون يا إن شو كنت شرعت صحافة ده بعد كذا هطلع. مدي وحوي سدى أيضا كور قطان. ما ندويتو. ماذا حوينها دولة ديجان الصومالية دولة الفدرال كي هي توبيا هذا البوتشيدي هذا الكاسا أولانا يا دتك الدبيلية شاها أغنيه برغي دولة تكلوكا شنات كدعي وحا اي توغان الصومالي لاند iyo waxaan ku dhahday meela Soomaaliya kamid ah oo ay kamid tahay waxaan ku dhahday Puntland iyo meela oo magacaabay nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin waxay soo halkaa Soomaaliland ka soo maleegayaan nagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedo madaxweynaha dowlad deegaanka dowladda Soomaaliland aad iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Soomaaliland muddo dheer ilaa iyo 1990 intii dowladda Soomaaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii muddada 30 sanadood ku dhawaadka ah xidhiir aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qoto dheer oo darisnimo walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Soomaaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga, iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba dowladda Soomaaliland weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xiriir saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda aynu wadaagnana iyadana aad iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhowatay shaqaaqadu ka dhacday Kilaalka, waxaa laalayay wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhantahay Soomaaliland waa dalka qudh ee aan wax allaale iyo wax maxaan ku rahdayay ku dhex qarsoomay aanu jirin. Gaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa lagala soo baxsaday gaadiidkaas siday u dhantahay dowladda Soomaaliland gacantay ku qabata. Waxa laalay wixii Soomaaliya lala galay hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay iyaga haddii isweydiin doona inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaarsiisan tahay gaadiidka Soomaaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay iyaga oo sidoodii u buuxaba dowladda Soomaaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xeerada boliiska ayaanu kusoo bandhignay wakiilka qunsuliyadda Itoobiya u jooga maxaan ku dhahday Soomaaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intaba goobjoog ka ahaa. Waxaa Soomaaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Soomaaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday madax dowladda Itoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda maxaan ku dhahday Soomaaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan
oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda mana jirto. Waxaan maxaan ku dhahday geeska africa masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka soomaaliya somalilan iyo dowladda ethoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somalilan waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidka labada dal iyo dowlad deegaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad deegaankana waxaan leenahay saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arin noocaasa aada ku tilmaanto. Waxaan jecelahay inuu arintaa dib u saxo. Arinta labada ka hadlayna waxa weeye waa arintii doorashooyinka xisbiyada qaranka ee wadani iyo ucud sida aynu labada socono shir jaraa'id bay qabteen. Kumishanku markii uu soo saaray waxaan ku dhahdayay kumishanku markii uu soo saaray qaraarkii uu kasoo saaray qaabka qabsoomidda maxaan ku dhahdayay doorashada, horta marka ugu horeysa waynu la soconaayo kumishanka qaranku waa hay-ad ka madax bannaan maamulka xukuumadda iyo xisbiyada labadaba. Kumishanka doorashooyinka waxaa lagu magacaabaa xeer gaara bay leeyihiin oo xeerka la yidhaahdo xeer nambar 2021 waa xeerkaas, waa xeerkaas ayay ku aasaasan yihiin kumishanku. Kaasaa tilmaamaya qaabka loo dooranayo hay-adaha dalka, sida ay usoo kala magacaabayaan, muddada xilkoodu inta uu noqonayo, sida shaqada ay kaga tegi karaan, cidda xilka ka qaadi karta. Hay-addan markaa iyadoo la cuskanayo xeerkaas number 2022-ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu maanta muuse bixiyo xilka hayay uu yahay iyo haddii uu madaxweynayaashii ka horreeyey uu yahay, midna si toosa xilka ugama qaadi karo ilaa la mariyo shuruucdan sharcigan xeerkan ku qoran. Baarlamaanka ayaa awood u leh si uu xilka ugaga qaado, weliba sida uu u adag yahay waxaa loo adkeeyey inaanu xeerka doorashada kumishanka doorashooyinku aanu noqonin xeer cid guuniya gacanta ugu jira. Madaxweynuhu ka madax bannaan yahay, xisbiyada qaranku ka madax bannaan yahay, waxaan ku dhahday xeerkaas aanay ku dhaqmayn. Arrinta doorashada kumishanku waa kii soo jeediyey in maxaan ku dhahdayay doorashada xilligeedii aanay ku qabsooni karaynin. Sida uu qabsoonayo iyo goorta la qabanayo kumishanku dariiqadii ay lahaayeen bay u mareen, isaguna wuxuu maraya jarajaradeedii buu maraya. Dabcan xisbiyada qarankuna inta kaga beegan laka wada tashigeeda xisbiga kulmiya iyo xukuumadda talada haysa labadaba diyaar bay u tahay doorashadaasi si ay waqtigeedii ugu qabsoonto oo aanay dib u dhacin noogu imanin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi wuxuu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran, wuxuu kaloo isugu yeedhay maxaanku dhahday guddoomiyeyaasha, maxaanku dhahday golayaasha. Bishii March ee sanadkan ayuu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran markaa waxay ka wada hadleen arintan, way isla afkarteen inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto 29 March ee sanadka soo socda 2019. Taa markay isla afkarteen waxaa la falanqeeyey oo laga wada hadlay xisbiyada saddexda xisbi qaran
maxaa kaga aadan arinta doorashooyinka? Waajibna waxaa la komishanka doorashooyinka oo waxay ku shaqaynayaan xeerka doorashooyinka ayay ku shaqaynayaan. Waajibna waxaa la saddexda xisbi qaran, waajibna waxaa gaar ula xukuumadda oo komishanka doorashooyinka arrimaha miisaaniyadda, arrimaha dhaqaalaha, diiwaangelinta doorashada xilliga ay baxayso, nabadgelyada iyo waxyaalahaasoo dhan. Markii la isla afkartay waxaa lagu heshiiyey saane xisbiyada iyagoo muddo sanada haysta, doorashada dibudhacaanu ugu imanin, howlaha xisbiyaduna aanay u habsaamin in saddexda xisbi qaran ay sameeyaan guddi qaran oo saddexda xisbi ka kooban oo min shan xubnood ah. Xisbiga kulmiye uu soo magacaabay xubnihiisii oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici, oo isla mar ahaantaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdidheere oo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xasan Saciid oo xogeeyaha guud ee xisbiga ah. Waxaa ka mid ah Cabdikariim Axmed Maxamed oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga ka mid ah. Xubnahoodu waa kuwa waxa kale oo uu soo magacaabay xisbiga maxaanku lahadaayey Wadani 19-kii Maarj 2018 xubnihiisii xisbiga uga qeyb galayay guddiga oo uu ka mid yahay guddoomiye uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu guddoomiye ka mid yahay Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde guddoomiyaha kubeelgaarka ee xisbiga, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdillaahi Uurcadde oo xayaha guud ee xisbiga ah, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Xaliif Axmed, oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Allabaari Cumar uu ka mid yahay. Xisbiga maxaanku lahadaayey Ucid wuxuu soo magacaabay isaguna xubnihiisii 6-dii bisha 3-aad 2018-kii 5-tiisii xubnood, oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, Professor Axmed Cabdi Muuse Abiyan iyo Injineer Axmed Xirsi Ducaale iyo Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qadax. Saddexda iyada xisbi waxaan isla ogaan isla qaadanay inay maxaanku dhahda ay guddiyadooda iyada si shaqeeyaan, isla guddiyadaasina ay maxaanku dhahdaayey ay muddadaas si joogtaa u shaqeeyaan oo ay hawshooda ay qabtaan. Hawsha xisbiyadu ay qabanayaanna waxa weeye inta kaga aadan xisbiyada arrimaha doorashada, haddii ay tahay xeerka dib u eegistiisa, haddii ay tahay banaanka maxaanku dhahdaayey timetable-ka ama jadwalka markay soo saaraan komishanku maxaanku dhahdaayey diiwaangelintu qaabkay u dhacayso, goobaha iyo wixii la mid ah. Qolada saaxiibadeyda ee xisbiyadiihii waxay hadda jir ku dacwoodaan maalinta dhowaana shirkoodii jaraa'id ay ku jeediyeen in komishanka dowladdu ay doonay intay dib u dhigayso maxaanku dhahdaayey doorashada. Hadday doonayso dowladdu inay dib u dhigto bishii Maarj bilowgeedii, shirka may qabateen, xisbiyadana arrinta umay soo bandhigteen. Waxaa nasiib darro ah xisbiga Wadani oo soo qoray maxaanku dhahdaayey guddidiisii 19-kii bishii Maarj, bishii 3-aad 19-kii buu soo qoray Cabdiraxmaan isagoo ku saxeexan oo isagu guddoomiye ka yahay, ayaa haddana wuxuu soo qoray
لبي يلا باتنكي بيش مارش لبي يلا باتنكي بيش الصدحات لابد يكون يسديد يتوانكي رفضة سوساقرة وغدا وساقرة وحاوكو عضايا وساقرة يا مدحوينها جمهورية الصومالي لان وحونا وقسينا يا كوميشن كدور شوينكا وحونا وقسينا يا محانكو لهدايا مدحوينا جمهورية الصومالي لان أهلا قدومية حسب وساقرة حسب وعدنا وقسين بوسينا يا كوميشن كدور شوينكا وقسين بوسينا يا شل قدومك قولها قورتكنا وقسين بوسينا يا شيل بدونك قولها وكيلة دنا أوغسين بوسينيا أو كبار أيوه عطسي حلك قادس حبناها كمش كدور شوي كقرب بصدع شد بدي تي هرنا سجال يا تمام كيف شايها تاني نو حيها تمام كود هدا يعني أي يا أخي سل شركة وهرسي مركاي كبعضنا ورقة داي سوقرة فدح وينك وحجينك جمهورية الصومالي لان عبد الرحمن سيدا aya maxan ku dhahday warqado qoray bishii saddexaad afarteedii isagoo kaga codsanaya in gudoomiyaha xisbiga wadani iyo xubnihiisa ay dib ugu soo ay ka soo qayb galaan shirki maxan ku dhahday xisbiyada ayuu maxan ku dhahday ayuu u soo qoray Cabdiraxmaan Jawaab uu soo qoray oranaysa maxan ku dhahday Jawaab ilin annagu shirka iman mayno ilaa iyo maxan ku dhahday laga qaado xubnaha komishanka maxan ku dhahday halka sida aan markii hore sheegay commissionka doorashooyinka xisbiga kulmiyana xilka kama qaado saddex dayd xisbi hadaan isugu tagnaa xilka kama qaadno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilka kama qaado waxa xilka ka qaada dunuud ay wadar ahaan u galeen oo jibinaya xeerka doorashooyinka iyo mid qof qof u galeen oo dabadeedna loo gudbiyo golaha baarlamaanka oo dambigaas soo cadda wada golaha baarlamaanka haduu ku qarco marka uu xasaanad ka qaad impeachment uu ka sameeyo uu xilka kaga qaadaya saddex dolol oo laba meelood xeerarkan aanu sidoodaanu ugu dhaqmaynaa iyo kuwa maxaan ku dhahday doorashooyinka dunuubtii ay kusoo eedeeyeen komishanka doorashooyinka هذا كسر كدلك قرية قان كدلك محن كل هذا أي لوج دي قرية كدلك لم محن كل هذا أي قضى بدي أي أسكذا هنا أنا لوج شغل صحفي دي من هري محن كل هذا أي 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 وش شرطي ورغدها صفرها بدل لنا وانو قرني يبون ويكسر شوادين أنت مركب وحي إمك تاجنتها دور الشدة ده waxa maamula oo qaadaya oo xabeeya komishanka doorashooyinka marka hore aanu heshiiska galay ee aanu bisha March ay joogtay ee leedi doorashada aanu soo diyaarino komishanka doorashooyinka markii loo gudbiyay ayaguna waxay soo bandhigeen jadwalkoodii ay doonayeen in ay ay fuliyaan muddada ka horeysa doorashooyinka way waxa ka horeeya diiwaangelin baa ugu horeysa waxa ugu horeysa tababarada ugu horeeya waxa ugu horeeya goobaha maxan ku dhahday la soo calaamadiya ka horeysa intaasoo dhan iyagoo sidoodii bay ay maxan ku dhahday oo soo saaray hadalladooda waxaa ka mid ah haddaanu nahay labada xisbi qaran ee mucaaradka doorashadii diyaar baanu nahay komishanka waa in la eriya labadu isma qabtaan komishanka sanadka soo socday dabayaaqadii saaxil ayaa waqtigoodu uu dhamaanay komishanka marka xisbiyaduna qaar bay soo magacaabaan guurtidu xubnay magacowda madaxweynuhu xubnuhu magacaaba xaq bay u leeyahay qoladii doonaysa maxaanku dhahday xubinta iminka kaga jirtay inay dib usoo celisana xaq bay u leedahay haddana way jirtaa xubin xisbi xubintiisii dib usoo celiyey mar haddii aan wax lagu diidayaa jabin ama wax dambiyaho lagu dadafeynaya aanay jirin cidii doonaysa inay xubnahooda soo celiso xaq bay u leedahay cidii doonaysa xubnahooda inay bedeshana xaq bay u leedahay ta dambe komishanka uu soo jeediyey qoraalka ay soo qoreen ay saxaafadda ay usoo baahiyeen hay-adaha sharciga marisa iyagu maalinta booyn maayaan komishanka doorashooyinku markuu soo gudbiyo madaxweynaha loo gudbinayaa madaxweynaha marka loo gudbiyana wuxuu gudbinayaa
qolayaasha sharci dejinta u gudbinaya qolayaasha sharci dejinta markaa go-aanka ka gaaraysa. Waxaa kaloo maxaan ku idhahdaa runtii iyaduna aada nasudarawa ah, weliba gaar ahaan xisbiga wadani weli wuxuu diidan yahay natiijadii hore ee doorashada dhacday, ilaa iyo iminka wuu diidan yahay. Sida aynu la socono, doorashadii berigii dhaweyta dhacday December, November bay dhacday 2017, waa doorashadii ugu badnayd ee goobjoogayaal caalamiyihi ay Somaliland inoo yimaadeen weligeen iyo allaheen, mar walba way inoo imin jireen, laakiin doorkii dhaweyd bay ugu badnaayeen. Waxay ka socdeen dhammaan qaaradda Yurub bay ka socdeen, waxay ka socdeen waqooyiga Mareykan, Kanada iyo Mareykan bay ka socdeen, waxay ka socdeen Eeshiyay ka socdeen, waxay ka socdeen Afrikay ka socdeen, waxay ka socdeen Latin America ka socdeen. Dad la garanayo oo doorashooyinka caalamka oo dhan ka soo wada qayb galay oo la wada garanayo, maxaan ku dhahdaa CV-gooda iyo profile-kooda ayaa lasoo qoray, waxay ku qiyaaseen warbixintoodii ay ka soo saareen doorashadeenna, and I think in ay idinkuna haysaan haddii aydin doontaanna maanta aydin ka helaysaan, maxaan ku dhahdaa soo saaran karaysaan doorashooyinkii ugu fiicnaa ee qaaradda Afrika ka dhacay ayay ku tilmaamay. Waa dhacdaa, dee doorashada waa la galaa, xisbina wuu helaa, xisbina wuu waayaa. Kubadda dee marka World Cup-ka la ciyaaraya, aakhirka ugu dambeysa koobka dee dowladda team qura maxaan ku dhahdaa ayaa helaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, iyadoo Somaliland laynagu ammaanay oo laynooga markhaati furay inay doorasho fiican oo standardka doorashooyinka caalamiga ah gaarsiisan aynu galay, in haddana maxaan ku dhahday waa guul qaranka usoo hoyatay. Kulmiyo doorashadii dhaweyta helay maaha guul uu leeyahay. Haddaanu kulmiyo heli lahayna wadani heli lahaa ama uu cid heli lahaana guul wadani leeyahay iyo mid uu cid leeyahay midna maaha. In maxaan ku dhahdaayay aada looga qaada karaamada guusha qaranku leeyahayna waa nasiib darro aan ka xunnahay inuu xisbiga wadani uu ku dhawaaqo. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa oo goobjoogayaalka ah, goobjoogayaasha maxalliga wadaniga ah oo ka kooban hay-adaheena civil society-ga bulshada rayidka ayaa iyaguna ka mid ah riboortkaasay soo saareen. Iyaguna international community-ga bulshada caalamka Nairobi bay ugu bandhigeen, adduunyadoo dhammi koodana way ka markhaati furtay inay soo saareen riboort aada u wanaagsan, inay xilkoodii aada iyo aada u gudbiseen, ayagana way dadafeeyeen oo ma aqoonsanin bay dhahdeen waxa riboortka ay soo saareen. Masalan, haddaad dib ugu noqoto bulshadeena rayidka civil society-ga, dee anaku ma aqoonsanin inay xisbi yihiin ama wadani yihiin ama kulmiye yihiin ama wacid yihiin. Laakiin dee waa laga yaabaa activity siyaasadeedna cid maanta ku jirto bulshada rayidka ah hadda aan ku tilmaamaynaana ma jirto, waayo haddii bulshada rayidka ay isugu kaayo tilmaamayaan oo at the same time uu wadani yahay ama uu wacid yahay, dee anaku kulmiye waanu kaashka toonayna. Hadduu kulmiye yahayna iyagoo wadaniya iyagoo cid way ka ashkatoonaya. Laakiin qofku dee xaq buu leeyahay, qogoska yaree lagu codeynayo markuu galo xisbiga uu doonayo inuu codeeyo, marka xaq buu leeyahay. Taas maxaan ku dhahdaa xaq buu leeyahay, taana way diidan yihiin. Arrinka iminka yaalla waxa weeye, Somaliland lix doorasho horey soo gashay, xilliyo dooraba maxaan ku dhahday qaarkood ay dib inooga dhaceen, cid kastaaba xilka markaa ka hayso. Haddana mar walba waxaa laysugu imanayay khilaaf kasta ahay naga dhex yimaadeen, mar kasta waxaa laysugu imanayay in si national ah ama si guud oo wadaninimo inta looga wada hadlo laga heshiiyo doorashadaasi xilliga ay qabsoomayso. Doorashaan laga heshiinina maxaan ku dhahday ma jirin. Xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda kulmiya labaduba waxay diyaar u yihiin
doorashadan xilliga suuragalka ah inoo suuragalinaya in aynu qabanno inay inoo qabsoonto xilli badan oo aan maxaan ku dhahdaayey aynaan kari karin oo maxaan ku dhahdaayey aanay dibudhac inooga qaadanin waxay diyaar u tahay inay xisbiyada ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan si xisbinimo ah isagoo xisbi weliba ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo mawaaqiftiisa siyaasiga ah uu leeyahay in laga wada hadlo laga wada tashado maxaan ku dhahdaaye doorashadani sida ay u qabsoomayso inta xilka ah ee xisbinimada ah ee xasaabta qaranku ay leedahayna waxaan anagu diyaar u nahay inaanu maxaan ku dhahdaaye soo dhaweynayno fikir kasta cid walbana xaq ay u leedahay fikirkeeda in laga dhegeysto xisbiyada mucaaradkii xaq bay u leeyihin in fikirkooda laga dhegeysto innaka xisbiga kulmiyihiina xaq baanu leenahay inka ayagana laga dhegeysto xukuumadana xaq baa loogu leeyahay barnaamijka doorashada waa waajibaadkeeda inay iyaduna kasoo baxdana xaq baa loogu leeyahay xukuumaduna xaq bay u leedahay hawsha inay gasho waxaananka xukuumaddu xilkeediina way kasoo baxday intii kaga beegnayd qaaraanka intii kaga beegnayd qeybteedii ugu horreysay way bixisay bulshada caalamkana waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna qeybtooda ka qaataan doorashada inay maxaan ku dhahdaaye qaanaanka dhaqaalaha qeybtooda intay ka leeyihiin inaanay dib u dhigin inay iyagu bixiyaanna waanu ka codsanaynaa aada iyo aad baanu ugu boorinaynaa aada iyo aad baanu leenahay somaliland bulshada caalamka waxaan xasuusinaynaa somaliland lixda doorasho ee ka dhacday dalalka geeska africa iyo kuwa guud ahaan africa iyo meelo kale oo maxaan ku dhahdaaye dowladaha caalamka saddexaad kamid ah inay guddigood ka wada doorasho wanaagsanayd ayaa dunyadoo dhammina qiraysa innakuna aynu qirayna bacdamaa iyaguna ay taa qeyb inagala ahayn oo inagala shaqayn jireen inaana ka niyadjabin dowladda somaliland iyo commishonka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka intaba inay ka taageeraan barnaamijka qeybtii ay ku lahaan jireen arrinta doorashada aad iyo aad baa u mahadsantahay.